ma ahan oo kaliya brofeysor jaamacadeed ee kaabir abubilaal waxaa kale uu ka shaqeeya goobtan alxanka ee ku taala magaalada zariya ee dalka nigeria isagoo e warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi kama xishoon inaan ka shaqeeyo alxanka inkastoo aan ahay brofeysor haddana lacag badan ayaan aya e ka helaa alxanka konton sano jirkan dhiga jaamacadda axmed duubello ayaa kormeere ka ah cilmibaarisada ay sameeyaan ardayda kulliyadda injineeriyadda ee jaamacadan oo ka mid a kuwa ugu caansan uguna waaweyn dalka nigeria waxauu halkaasi ka shaqaynayay in muddo ah wuxuuna daawacay buwaag badan oo ku saabsan cilmiga fisikiska iyo injineernimada korontada waxa uu xusay in dadka gaar ahaan kuwa qalin jabiyey looga baahan yahay inay maskax furan muujiyaan si ay noloshooda u maareeyaan waxbarashadu ma aha inay qofka ka hor istaagto inuu ka shaqeeyo shaqooyinkan oo kale waxaana la yaabay inay jiraan dad haysta shahaadada koowaad oo liidaya shaqooyinkan oo kale dhinaca kale sida lagu shaaciyay warbixin ay soo saartay startanis nigeria graduate report in ka badan afartan boqolkiiba ardada qalin badelata ayaa ku guuldaraysta inay shaqooyin ka helaan nigeria oo ah dalka ugu dadka badan afrika docr abubilaal waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeya howshan muddo haatan laga joogo labaatan sano wuxuu yidhi shaqo ayaan helaa iyadoo aan loo eegeyn baaxaddeeda xitaa hal albaab waana aqbalayaa ka shaqayntiisa waana dhammaynayaa mushaarkaygana waxaan ku helayaa farxad macalimiinta nijeeria waxay muddo dheer ka cabanayeen mushaar yari waxaana inta badan jira dagaal dheer oo ay la galaan dowlada si ay uga helaan mushaar kordhin abuu bilaal wuxuu tilmaamay in xirfadiisa alxanka ay u suura gelisay inuu lacag badan helo gaari cusubna iibsado oo uu si fiican u noolaado isagoo xitaa caawiye qaar ka mida saaxiibada ay shaqo wadaag yihiin markii macalimiinta jaamacaddu ay shaqojoojin sameeyeen muddo sideed bilah oo aan mushaar qaadan weynay waxaan mar walba lacag ka heli jiray shaqadieda labaad qaar kamid a asxaabta ayaa i weydiistay caawimaad anigana kuma gacan seyrin ayuu yidhi wuxuu rajaynayaa inuu dadka kale ku dhiirageliyo inay qabtaan shaqooyin lamid ah kuwa uu isagu qabto toban ruux oo da-dooda u dhexayso laba-iyo toban ilaa labaatan sano ayaa xaruntiisa ka hela tababar u suuragelinaya markii ay leystaan inay si gaara wax u qabsadaan oo ay shaqooyin abuurtaan wuxuu sidoo kale caruurtiisa shanta ah ku tababaraa alxanka maalmaha fasaxa si ay maalin uun ugu baxsadaan farsamadooda